يس أنتاس والوكالات كاذي إذا مدان والي سكابي دكا غوالانا كوبا غانا غوان بيقاتين أي إستدو تيان مالوكا سومالي لا أرنتا كذا على غوال كاسول وهاكا وهاكا كذا لاندور إن محكمة الإسكيو إن دبي دغالا غاي عالم كونو عدي ودولة أمريكا في يونايتد نيشن كوي عدي مملكة سومالي لان ميلي وكرسونا مغاربة يهرين هيدا دموغروشو سمي كوبا بلان كبا حي كنتينا وحتاكين تاي عبد الرزاق مركا وحي ميشا كدا عينا مركي هورانا سدو ولسعلي مغاربة وشوغي اسمدا انترناشنال كومونة تيغبا runtii uu la shaqeynayay gobolada waxa u talaya ismada ay leeyihiin 14 ka isin ah ismadaasina ilaa iyo maalintii gobolka la haystay halgan bay ku jireen iyagaana ummada hormuud iyo inda u ahaa waxa ka ka dhalan doono in maxkamada la isgeeyo in dambiyo dagaal la galay caalamkuna u cadeeyay dowladda Mareykanka iyo United Nations ku way cadeeyeen بسم الله الرحمن الرحيم كلا وعن داود يا علي عمر يا نهاي كسر دواد برامج كحول كشبه لا أريمه السياسة دل كان كوقا دارجنو ولي واحد تاجن أريمه مجال ده لاسعان وجبل كصل دجال الذي مدوين كي وجود بي السعودية أيام مانتا وركا كإيمانة يا واحد الشيء إن حاله دو أي دجنيب إذا ما السومالي لنا يا ديب وقرش مركز سمية حلي بعنا ده سومالي لان ايام مانتا وحا يشيغان ان اي قد اصار ايان ومركي سدحاد ومركا اي قد اصاران حالة دكا تاغان لاسعانو وحا قدك زوم كا كجرا ومرايكان كا كسوغان محمود حسن او لغونا نيسو مشرف حالة دا اد بو لا سعودا حقه اي قدن بي لاسعانو ايان وحربا اينا نوحكا ويديو محمود واد مقليسا باكم مغلا عليو وانك السلام يا عديق ايو باهد الصحافة تي في شبال aad baad u mahadsantahay intaan wax kale ugu gudagelin shalay dagaal qaraar baa dhacay oo dad badan ay laadeen hubba la kala qabsaday sidaan xogta ku helnay maanta jawiga inta aad ka warqabtay xogaha aad heshay wicitaanada aad sameysay maxaa soo baxay aliyo magaalada lascaano ee caasimada gobolka sool waxaa ka socday duqeymo aan loo aabadeyn iyo dagaalo waaweyn ayaa muddo 20 casho ah ka socday oo maamulka Soomaaliland uu ku hayay dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo naf iyo maalba leh ilaa 300 oo kun dad ka badan baa magaalada ka qaxay magaalada 700 waa la dumiyay shalay marka hadda uu soo noqdo dagaalkii ugu weynaa 2020 ka casho oo xabad xiriir ah iyo dagaal xiriir uu ka socday ayaa shalay waxaa dhacay dagaalkii ugu weynaa oo xoogaga iska caabinta ee SSC ee gobolada u dhashay iyo maamulka Soomaaliland ay wada galeen runtii wuxuu ahaa dagaalkii ugu qadhaadhaa buu ahaa dhigashadii ugu badnayd baa ka dhacday dagaalkaas markaa ka bacdi maamulka Soomaaliland meelihii uu kaga sugnaa magaalada iyo hareeraheeda dib u gurashu sameeyay goobo badan ka baxay runtiina waxaa taa keentay iska caabinta iyo dagaalkii lala galay baa keentay xaaladu marka maanta magaalada way degan tahay magaalada waa laga qaxay oo cid ma joogto marka dadkii way isku soo baxeen isimadii baa dadkii siinaya waanooyin iyo talooyin iyo xaaladda sidii loola tacaali lahaa xaaladuna maanta aad bay u degan tahay wax dagaala oo hadda ka socda magaalada dhexdeedana lama warin waa hagaag deganaanshahaas musharrafow ma in la kala adkaaday dagaal baa socday sidaan ogeyn oo shalay sida ugu dambeysay xogtaada hore ku jirtay marka istaaga dagaalka uu istaagay ma waanwaan dhinac kale ka timid oo labada dhinac ay qaateen baa mise kala adkaan ayaa muuqanaysa caliyo dagaalka ka socday 2020 casho wuxuu dagaaladii soomaaliya kaga duwanaa waxyaabo badan lama arag weli ummad soomaaliyeed oo iyagu dhexdooda soomaalidu way istishaa qabiil ahaan bay isku dishaa waxyaabo way isku qabtaan badan laakiin weli lama arag 2020 casho oo xiriir ah oo maamul soomaaliyeed ummad soomaaliyeed iyo magaalo soomaaliyeed uu dil iyo barakac iyo wax walba loo adeegsado dagaal
laba ciidan dhexmara magaalo loo adeegsaday arrin waxay ahayd saxaafadda Soomaalida ku cusub yes arrintaas waa lagu kala adkaaday ciidamadaana waa la iska caabiyey dadka gobollada ku dhaqana go'aan bay qaateen ay inay iska durkiciyaan maamulka Soomaalilan oo muddo 30 sano ku dhow dhulka ka talinayay gaar ahaan 15-kii sane ugu dambeeyey oo jarimooyin baa weyn ka galay ilaa 720 baa lagu qiyaasaa intaan dagaalku dhicin dadka lagu dilay gobolkaasi maamulkaasi ka dambeeyey ama qabaa'il la isku jira ha noqoto ama dadkii birmafiidada ahaa ee maalmuhu magaalada lagu dilo ha noqoto ama banaanbixi iyo xasuuqdii ka dhashay ha noqoto siyaasad aan Soomaalidu aqoon oo tikreegi uun ay isticmaali jireen ayaa maamulkaasi gobolka u isticmaalayay 15-kii sane ee ugu dambeysay markii dambena bureer iyo dagaal buu ku qaaday arrin waxay noqotay markaa global ah oo runtii regional ka gudubtay marka yes dagaal baa lagu kala adkaaday dhimasho iyo dhaawac badan baa ka dhacay laakiin waxaa u muuqatay maamulka Soomaaliland inuuna sii hayn karin gobolkan iska caabintii halkaa kaga timay iyo dagaaladii la iska caabinayay ayaa keenay inay ka baxaan xerooyin badanna ay faneeyaan shalay baraha bulshada iyo media waxaa la soo mariyey gaadiid dagaal oo taangiye ay ku jiraan oo ICC dhankeeda soo maray lana sheegay in dhanka ciidamada Soomaaliland lagala wareegay maxaa ka jira arrimahaasi way jiraan gaadiid badan oo dagaal baa laga qabsaday dagaalka iyagaa markasta weerar ahaa dadka deegaanku waxay ku jireen inay isdifaacaan mar walbana weerarka way ku jabayeen waxaadna shalayna arrimihii dhacay ama dagaalkii dhacay oo la odhan karo hooyadii dagaalka ayuu ahaa taagiyaa lagu qabsaday noocyada kala duwan ciidamada militarigu hubka isticmaalaan ah baa lagu qabsaday ciidamo badan oo hubka small armiska ah oo isagana baa lagu qabsaday markaa shalay guulo waaweyn baa runtii ka dhacay oo dadka deegaanku ay soo hooyeen arrintaasina koob iyo 20-ka cashaba xiriir bay u socotay laakiin maamulka mar kale way u caddaatay inuuna gobolkan laga rabin inuuna sii maamuli karin marka kolleyba siyaasaddii internationalka ahna damage weyn baa kaga dhacay tii localka ahayd iyo arrimihii militarigana mid weyn baa kaga dhacday marka waxaad moodaa maamulkaasi maamul goboladan waqtigiisi ay uga dhammaatay ama isagu dhexdiisaba hadduu hadda sii kala badbaado ay history noqon doonto marka ciidankaas waa la jabiyey madaxweynaha Soomaaliland xabad joojinuu dhowr mar markaa codsaday maanta sidan ugu maqaalo ahayna waxaa marka uu isugu yeeray culimada dhulka Soomaaliland marka joogta si uu ugu bandhigo dhinaca kale ACC inay kaga soo dhameeyaan in wadahadal lagu qaboojiyo dagaalka marka soconaya dhinaca kale xildhibaanada ama golaha guurtida ee Soomaaliland baa isku yimid oo si marka hadal kulul ah uga hadlay inay guddi u saarayaan way sheegeen xildhibaan ka hadlay oo maxamed abiib la yiraahdana waa la ganaaxay oo arrinta laascaanood kaga dhex dhawaaqay golaha dhexdooda sidee u muuqanaysaa maamulka Soomaaliland xaaladda 20-ka maalmood ee dagaalka soconaysa in weji kale markaa ay rabaan inay u dhigaan miyay ku muuqanaysaa maxamuud caliyow waxaad moodaa Soomaaliland caqliya sida ay u shaqaynayaan markii horena waxay been ka sheegayeen nabadda iyo xabad joojinta ay ku dhawaaqayeen maalinta ay xabad joojin ku dhawaaqaana waxay ahayd maalinta dagaalka ugu xun ay ku soo qaadaan gobolka iyo magaalada Laascaanood dadka deegaankuna waxay ka dheregsan yihiin wadahadallada iyo xabad joojinta iyo waxay ka hadlaan inayna wax sax ahayn waxaaba diyaargarowga ugu weyn la galaa maalinta xabad joojin ay ka hadlaan arrimahan hadda ka soo baxaya ah guddiga in loo saaro iyo wadahadal wax la yidhaahdo caliyo oo meeshan ka furan ma jiraan wixii wadahadal lagu geli lahaana iyagaa diiday midda kale arrinta aan rabaa inaan caddeeyo waxa weeye dad wax wada leh oo system ka dhexeeya baa wada hadla annaga Soomaaliland wax naga dhexeeya ma jiraan dhulka iyagana marka hore reegi baa keenay
dadkiina jariimad iyo caburis iyo dil bay u geysteen rabshadihii ka dhashay iyo banaanbaxyadii iyo kacdoonkii bulshadu wuxuu dhalay in qoriga uu shaqeeyo oo la iska caabiyo oo xabad la iskala hortago marka arrimahan ay leeyihiin guddi baan u saaraynaa iyo bal wadahadal ha lagu dhameeyo arrintu halkaa ma jirto somalilan iyo wax gobolkan isugu haray ma jirto marka horena sidaasay ku yimaadeen haddana wax laga wada hadli karo oo ii muuqda oo macno leh qaab qabaa-il waa loo wada hadli karaa laakiin iyagu siday u yaqaaniin oo khaladkii weli ay ku socdaan iyo tabasho iyo gobolku waxba arrimahaasi wax shaqaynaya maaha dadkani waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee soomaaliya calanka bluuga abayna calan u ah marka dee xaggii mabda'aba haddii aanan heshiis ku ahayn ma garan karo wax laga wada hadli karo hagaag ssc maxamuudow siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada deegaanada kasoo jeeda qurbahana joogaa tahay haddii somalilan hadda ay aqbasho xabad in ay ka baxdo ciidamadeeda ay ka baxaan deegaanada ssc ssc ma u diyaarsan yihiin inay nidaam samaystaan oo iyagu ismaamulaan oo ay ka qayb qaataan nidaamka dowladda federaalka ay qayb kaga noqon lahaayeen ma u diyaarsan yihiin aliyow haa arrintaa waxaan rabaa inaan caddeeyo gobolladan waxaa u taliya isimada ay leeyihiin oo 14 isin ah isimadaasina ilaa iyo maalintii gobolkaa la haystay halgan bay ku jireen iyagaana ummadda hormuud iyo indha u ahaa intii magaalada duqayntu ay ku socotay oo 20-ka casho ah ilaa 20-ka casho magaalada dhexdeeda ku sugnaayeen declaration bay soo saareen iyo warmurtiyeed ay ku caddaynayaan siyaasadda lagu hagi doono iyo rabitaanka dadka shacabka ahi wuxuu yahay qodobada marka isimadu soo saareen baa dadkan dhaxal u ah iyada iyagaa mustaqbal u ah waana qodobada lagu socon doono marka hawsha maamulka iyo sida looga gudbi doono arrimahan hadda dagaalka ah ee dhacay iyo waxa ku xigi doona oo maamul ah si fiican baa arrintaa loo og yahay isimadaana gacanta ku haya waana lagala shaqaynayaa marka waa arrin dal iyo dibadba diyaar loo yahay in markaa wejigii labaad ee la gelinaha la isugu yimaado agaag duqayn iyo waxaa socday dagaalka maalmihii ugu dambeysay sidaan kasoo hadalnay maanta keliya xabadda markaa joogsatay weliba xogaha waxaan helaynay dadka baraha bulshada ama warbaahinta la socdana waxay ogaayeen in maalin walbaba dadka deegaanka ay soo bandhigayeen hub noocyadiisa kala duwan oo aada u culus fooqaqa iyo gumacyada loo adeegsanaya dadka in lagu laayo ssc deegaanadeeda markaa ku sugan isbitaalladii qaybo ka mid ah markaa weerarka uu ku socday dadka dhaawacyada ssc deegaanada kusoo dhaawacma laascaano muqdisho qayb ka mid a loo soo qaaday oo lagu dabiibaya marka deegaanada halkaa laascaano isbitaalada iyo goobaha caafimaadka haddii aad la xiriirteen xaaladoodu waa sidee inkastoo hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka soomaaliya ay gurmad halkaa u dirtay maxaad helaysaan oo xoga maxamuud waa uga mahadcelinayaa marka hore hay-adda masiibooyinka iyo maaraynta qaranka iyo guddoomiyahooduba runtii inuu muujiyey mas-uuliyad weyn ummadda soomaaliyeed uu u hayo ama dhaawacii la qaadaya ha noqoto ama gargaarka bini aadamnimo ha noqoto duulimaadyo badan oo imaanayay gobolka ha noqoto arrimahaas oo dhan runtii aad bay uga shaqeeyeen waana uga mahadcelinaynaa arrinta kale ee meesha taallaa waxa weeye dagaalkani dagaaladii soomaalidu taqaanay waxyaabo badan buu kaga duwanaa hubka magaalada lagu duminayay cusbitaalada iyo meelihii social service-ka ahaa lagu duminayay iskooladii lagu duminayay masaajidadii lagu duminayay hub noocyadiisa soomaalidu ay iska soo bixi jirtay ama magaalooyin iskaga garaaci jirtay wax badan buu kaga duwan yahay deytooyinka waa la ururiyey waana la hayaa arrinta haddaan usoo noqdo cusbitaalada iyo waxa gaadhay cusbitaallo badan oo ilaa 5 ah baa ku yaalla magaalada oo cusbitaalka weyn ee dhexe gobolka uu ka mid yahay marka runtii dhaawac badan baa la keenaa dhaawaca wixii halkaa wax lagaga qaban waayo dhinacan iyo puntland waa loo gudbiyaa xaggan iyo federaalkana waa loo sii gudbiyaa marka cusbitaalladii shaqadoodii way haystaan inkastoo garaacid badani ku dhacday oo solar systemkii laga damiyey oo haween umuaya oo laabka saaran
المدافعين أي سوت كريين سؤال الله أي كوبينتين وأمد بدن وما تعلل لاي عندنا كل يبقي فرانكو ذا أدو تدارين أجاك محمود وحن أجن هاي إن قدوميها برلمان كا سومالي لأن كل قوم بقعابو عبد الرساق خليف وش هاي إن لاس عانا وح كنا عيائي تهاي حسوق دتكي ديان كا جوجين الله حسوقي استرنا عيب أيوه ودا يرمو سبيحي هدي قدونكي وكيل لدا قيبك مدا حل اللي بعد نادي إيساء وكل قيب سيهين مدا حويدين أقولنا عن تاجين هاي محي كوبي شبان دون تارين تلاس عانو إيه سومالي لان والله قدوميها قلها وكيل لدا سومالي لان عبد الستاق خليف أحمد وان لغيستي شركي جرائد وقبطاي مروا البانا وحان وقين أما بلشوذا SSC إن قدوميه لدرين يهي داد كيسا waxa badan buuran naga duwana rag badan oo gobolka ka soo jeeda oo u shaqeynay nidaamka Soomaaliland ee Cabdirsaaq marka wixii meesha ka dhacayna markii horena si dhow u la socday magaaladu joogay ismada iyo international community gaba runtii uu la shaqeynayay arinta uu maanta cadeeyay iyo waxa ka dhacay sida uu address gareeyayna aad iyo aad iyo aad baan u soo duwayneyna لكن كل إذا سيستم كسومالي لا أما يسوي قاعدي سه كلا أركت الدول هذه أما قدية هاي سو صار أما هاي سن قضية لكن كل إذا سيستم ضد كري أي كسي مذا هانا يا مركي هرنا أي كوي مادين قاب كان شيء دولان كا هذا الدجال وين ما يشتري دح مري مركا مرنا ومرنا قدر إلا قصي من نقطة أما وركا كسوفا هي لورد بيش arinta ka dhacday gobolka Sool waxa ka dhalan doona in maxkamada la isgeeyo in dambiye dagaal la galay caalamku uu cadeeyay dowladda Mareykanka iyo United Nations uu way cadeeyeen waxaan marka ka hadli doonin mar walba dadkii dhibaatada intaa leeg dadka u geystay oo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi ugu horeeyo iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin دعوين لقد ديارينا ويتران United Nations كرا يسكرة كونسل كرا وربا لقد سبيا ويالين دقال كنا رنتي دقال بروكس وورا ودولة بضن اي كترين بوها مركا كل ايبا دادك شعب تاهي رير سومالي لان ماها وعن كهضلي لكن مضاح ذا سومالي لان والغلاح حساب تمي دونا تعدي ذا قبل كا اي قصم ايه وهكذا محمود حسن مشرف وانكوم هاد علينا يا مضنه السلام عليكم وهجاك انت هسه يعني مركا عاو وقت وهلينا نكسو جبجبية برامج كحول كشبه اللي نكسو قاعدة ناي حالة دي يقود دمبي لاس عانو ما انت دقال المدعين وحالة دي ويد دقنيت قوجة عدو هاي تحرد هو ينايد عيدة مدى السومالي لان يكسو ناين اي ديب وقرتن مسبحي او حو قرشين ايا ان وضا هذا المركا لقل وحبد اللي جوجو انك استطور مر ايد عدي قدو ميها وكيل لدى برلمان كسومالي لان سعد يوشيغ مسبحي ان اسرنا عيب حسوق وكوضو قبل كسول قار أهان لاس عانو مو سبيحي أيا هورينا يا أيو سعد ويري قدوميها وكيلة سومالي لان ويحي ورا سوكرنا إي حوق لاس عانو كو سوكرنا شابه الله إشكو هين دونتان أنيقو علي عمر محمد جيلي أحمد قد لمان تايد انت إقلاق قاتي محمود حسن ومشرف لغونا نيسو برامش إقلاق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.